Haddii aad maqli jirtay hebel waxa uu badsadaa filin Hindiga oo hebel waxyaalaha uu sameynaya caqligal maaha. Maanta waxaa inoo wadaa qiso. Markii aad dhageysatid ninkani waxa uu sameeyena, waxaan hubaa inaad u qori doontid ninka ugu doqonsan adduunka. Dhacdadan ayaa waxay dhacday 2017 waxayna ka dhacday wadankaasi Ciraaq. Bilowga dhacdada aynu gallo. Inta ka horeysa waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato, fiidiyoyadana like saarto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal. Iska soo noqod wanaagsan kusoo dhawaada channelkeena ummadda. Dhacdadani waxay dhacday 2017 waxay ka dhacday wadanka Ciraaq. Waa digtoorad la yiraahdo Dictoressa Najma. Dictoressa Najma waa digtoorad master haysata lena farmaysi aad u weyn oo dhinacna shaybaar yahay dhinacna ay dawooyinka ku iibiso. Waxa uu shaqeeyaa shaqaale aad u badan. Digtooradan haddaba caado waxay u lahayd in ay mar walba isticmaasho Facebooka iyada oo marmar ka samayn jirtay baaritaan marna uga jawaabi jirtay dadka waxyaalaha ay soo weydiiyaan amaba kalaba xiriiri jirtay ehelkeeda iyo asxaabteeda. Waxa dhacday Dictoressa Najma 4 sano ka hor dhacdadan inta ayna dhicin in ay friend request ama saaxiibtinimo uu soo diray mid ka mid ah yacni asxaabteedii Facebooka. Waa aqbashay waxayna ugu tagtay salaan. Waa is salaameen waxa uu yiri waxaan ahay wiil Ciraaqiya waxaanan ku noolahay wadanka Turkiga. Mar walba waa salaami jiray 4 sano ka bacdi wax xiriirkoodii ayaa mar walba marka ka dambeeyay sii saayidayay. Marka ay weydana iyada ayaa salaamaysay waxbana wiilkani ma weydiisan jirin. Waxa dhacday maalinkii dambe in ay Dictoressa Najma tiraahdo Turkiga maxaad ka qabataa? Wuxuu yiri Turkiga waxaan ku ahay tahriibe oo tahriib ayaan ku galay halka ayaan iska joogaa. Yacni noloshayduna aad ayay u daran tahay waan jeclaan lahaa inaan wadankayga ku soo noqdo. Waxay tiri haddaba aniga ayaa ku caawinaya sidaad wadankaaga ugu soo noqon lahayd waxaana shaqo kaa siinaya farmaysigayga. Marka waxaan doonayaa inaan ku siiyo lacag aad kaga maarmi kartid yacni reerkaagana kafeyn karaa adigana wax ku noqon kara. Aad buu ugu farxay wuxuu yiri waa yahay. 2017 waxa uu yimi ninkani wadanka Ciraaq digtooradii farmaysigeedu buu doondoonay waa la soo dhaweeyay. Ninkan wax yacni aqoon ma laha kaliya digtooradani Ilaahay dartii bay ku caawisay laakiin wax shahaado oo lagu shaqaalaysiiyo ma wato. Waxay tiri maadaama aanad wadan waxaan doonayaa inaad leydharka iyo yacni gacan yaraad meesha ka noqotid lacagna waa ku siinayaa reerkaagana aad kirada kaga bixin kartid kuna beeli kartid. Waayahay buu yiri waxa uu shaqeynayay muddo ilaa 7 bilood ah. Aad ayuu u shaqeynayay lacagtiisa waa siinaysay. Maalinkii dambe u yimi wuxuu yiri Dictoressa waxaan helay shaqo shaqadani taada waa ka lacag badan tahay marka waxaan doonayaa inaad fasaxdo haddii aanad xumaan u arkayn. Waxay tiri fasax ayaa tahay. 2 bilood markii uu ka maqnaaba waxa u soo dhacay digtooradii telefoon waxa weeye ninkii waxa uu yiri sidii aan kaaga tagay irsaaqadiiba way iga xidhantay waxaan doonayaa inaan shaqadayda dib ugu soo noqdo. Waxay tii ninkeyga ay dhageyso awal baan anigu raali kama ahayn inaad tagtid laakiin adiga ayaa go'aansaday mar walbana albaabadaydu waa ku furan yihiin haddii aad soo noqonaysid. Waxaan doonayaa inaad timaadid maalinka Isniinta. Waayahay buu yiri digtooradii sida iyagu isku og ninkii habeenkii Sabtidii ee xad soo galaysay ayuu yimi farmaysiga. Wuxuu haystaa furo hore uu ku furi jiray aroortii ku nadiifin jiray. Furihii buu ku furay wuu sii seexday. Aroortii farmaysiga waxa furay gabdhihii u shaqeyn jiray Dictoressada wayna arkeen waa salaameen yacni lama noqon nin qariiba waayo markii hore waa u shaqeyn jiray waa la shaqeyn jiray. Waxa dhacday in Dictoressadii axadii sidii iskaga joogay Isniintii ay Dictoressadii kulmeen. Waxay ku tiri maadaama aad timi waxaan doonayaa inaad TV-ga noo hagaajisid. Wire wuxuu wire iyo waxba ka xun wire-kii buu doonay. Waxa dhacday in maalintii oo dhan TV-ga hagaajinayay ilaa ay dadkii oo dhan dareereen waxa isku soo haray isagii iyo Dictoressadii.
kabacdi doctoraysadii buu wuxuu ku yidhi doctorayso intii irsiqii bay ka xidhan wuu iskaga warramay yacni doctoraysaduna caadi maasha allah sida inankeedii bay u wareysatay waxaa dhacday inuu yidhi doctorayso waxaan kaa rabaa lacag 1 milyan oo gini inaad siisid waxay tahay 1 milyan oo gini sida ayaan kuu siiyaa wuxuu yidhi dayman iyo waxbaa laygu leeyahay marka waa inaad siisaa waxay tiri bishan markaad shaqaysatid iyo bisha dambe waan iskugu kaa darayaa marka ayaan ku siinayaa laakiin intaa ka horeysa wax 1 milyan la yidhaahdaan ku siinayaa maan hadeer hayaa ma jiro uu yidhi waa in aad siisaa yaa islaantii waxay bilowday cay maanaad igu leedahay waa inaad siisaa maanaad i amraysaa waa soo booday ceejooba ku qabtay ilaa ay ka rafatayna ma siidayn markii ay rafatay laakiin weli ay naftii ku jirto wuxuu soo qaaday xadhiggii uu soo iibinayay TV-ga islaantiina qoortu kaga duuduubay ilaa ay naftii ka baxday waxa dhacday inuu taleefankeedii soo qaado tirtirana wixii Facebook ay ku wada hadli jireen wixii uu koolal soo wacay yacni isagii baa meeshii lagaga tegay gabdhahan shaqaaluhu waa ku ogaayeen anigu caqliga uu isticmaalaya garan maayo ninkan waxaan odhan karaa nin bilaa caqliyo ahaa waxa dhacday in uu arkay taleefankii islaanta uu ku arkay gabadheedii maadaama islaantan islaan weyn ahayd caruura ay dhashay gabadheedii buu wuxuu diray waxaan ahay ninkii hooyada u shaqayn jiray hooyadaa baan ku cadhooday waanan ceejiyey bal hadda caqli xumada hebel filin hindi buu daawan jiray haddaad maqli jirtay bal tanaa ka daran sidee yacni muxuu Facebook u dhilid garaynayaa haddii uu inanteediiba u dirayo message xasbi allah wa nicmal wakiil waxaynu odhan karnaa kan qof bilaa caqli xitaa doqonnimo waa dhaafay waxa dhacday in aroortii la furo meeshii looguna tago islaantii oo meyda oo cunahana lagaga gooyey xadhiggii booliskii baa loo yeedhay booliska waxa loo sheegay ninkaa markii ugu dambeysay lagaga tegay meesha inanteediina waa timi iyada oo yacni isla hooyada bal hadda soo eeg waxaana loo sheegay in hooyadeed dhimatay waxayna u sheegtay inuu ninkaasi message u soo diray 2018 baa ninkan la xukumay waxaana lagu xukumay dil waan rajaynayaa inaad ka heshay qisadani waxay ka turjumaysaa weligaa qof aad waddo ka heshay ha aaminin yacni bini'aadanku waa iscaawiyaan kuma lihin ha caawin laakiin badanaa lama aamino oo guryaha lama soo gashado waan rajaynaya inaad ka heshay qisada fadlan channelka subscribe saar gambaleelka furo fiidiyoyadana like salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh